anigu oran maayo Soomaaliland han noolaato waxa la Soomaaliland ha dhaado Soomaaliyana han noolaato in maanta iska dhaaf ku caadiga ah suuq laga qabanay la xumeeyay nin baarlamaanka ku jiro madaxa oo leh sharafta lahaa inan sharciiga isagoo dadkii soo saariyay lagu xukumo oo la xiro oo la geeyay meeshii dadka marka la xukumo la geeyay بسم الله الرحمن الرحيم أن مقعي وحوي عمر سلطان وحنو هل كان يسوقون مني شير جرائد و أن كسابسا أن محوها الدباطة دي كرد عضي الشلي أن أرنتي فوش حميد كرد عضي إيربوت كهرقيسة لغو قفا شي حل دبان محمد أبيب أن يسوقو حسانت أن له أن لغو أفتوي بحل كان نسوجو جسي مانتا oo aan ku cabireyno dareenkayga hadaan nahay qurbajoogta reer awdal ee ku nool Minnesota runtii arintaasi waxay ahayd dhacdo fool xun oo dareenkeeda leh qof kasta oo damiir lehna uu ka xun yahay hadaanu nahay reer awdal waxaan anagu aaminsanahay oo dad badani aaminsan yihiin heshiis la galay oo dawladnimo lagu galay oo meel lagu qortay oo la kala qortay meel lagu mahayo waxay ahayd heshiis ay qabaa'il meel wada degani ay isugu yimaadeen oo ay nabadgelyo ku heshiiyeen laakiin u eg in maaragtay la daba furay oo maaragtay maalin walba dhibaatooyin joogto ah dadka reer awdal loo geysanayo oo hayaanad ah oo qofkii damiir la dhaqaajinaysa inuu maaragtay deeruntii heeriyadan iska tuuro oo ka dhiidhiyo oo heshiiskaasi heshiis dhaxal galay oo maaragtay laga baxay uu noqday runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta xildhibaan gobolka awdal laga soo doortay isaga oo madaxweynihii lagu sharfay gobolkii uu ninkaasi ka yimid uu dhex joogo Hargeysa ay arintaasi ka dhacdo oo lagu afqafaasho وهياند وأود شيغشو وأنا أرين فولحن مركا وحنا أنو تفرين أدريا ري أوضل أو أن ليهاي أرين تاسي وحبادن بالا دلقاتي دلقات كين إنو دمادي أو ميل وحكالو هاري أنو جيرين أيانو أركينا رنتين أرين تا وحن فيليا إن أن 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 عطسانينا إن آد لوغ دي ديو بني آدنكو وحو وحكو نغضايس احترام هدي أو لومو احترامكو waxay timaada fool xumo anigu shakhsiyan maanta halkan waxaan soo taagay arrin kaliya oo ah inaan difaaco xuquuqda qofka bini'aadamka leeyahay gaar ahaan qofka xasaanad dhale ummad walba oo meelkooda nool waxa leedahay sharci sharciga waxa loo sameystaana waxa weeyaan in la isku maamulo maaha in la isku cadaadiyo waxa weeyaan waxa shalay aan ognahay in nin xildhibaana oo xasaanad leh oo waliba isagu u halgamayay ama u dagaalamayay inay jirto wax la yiraahdo Soomaaliland oo aanu kaba soo horjeedo laakiin hadda aanu kuma haystaba Soomaaliland dhimadiisa idinkana idinku haysta laakiin waxaan ku haystaa wax weyn maamulka dawladda ina biixi inay xadkii dhaaftay wax weyn sabab waxa tiraahdaa qeyrkii loo xiriyo soo qoyso انت kale ee maanta ku jirta maamulada ama xisbi ha ahaato ama dawladda ha ahaato nin kasta oo gada boorsiyo oo ku jira ha ogaado in isagana taas u taalo bari ama maantaba marka waxaan leeyahay anuu war anigu oran maayo Soomaaliland han noolaato waxa la Soomaaliland ha dhaado Soomaaliyana han noolaato ninka xaqiisana waa in uu xaq u leeyahay in maanta laga soo saaro xabsiga hadii ay jirto xuquuqul aadam iyo sharci lagu dhaqmo hadii kale waxa weeyaan dawaxtiin dad adduunka oo dhan ka soo horjeedaatiin dad dantooda wataatiin waxa weeyaan waxna ka soo horjeeda sida loo kala qaybinayo dadka walaalaha ee wada dhashay ee dadka gobolka awdal ku nool waxa weeyaan divide and rule waa yaacna waxa weeyaan waadna daristeen waadna ugu takhasusteen 15 sano ayad cagta nagu hayseen xanuuno badan oo na soo marayna way jiraan kowim nooma ahan labana nooma aha saddexna nooma aha waxa weeyaan laakiin yoon baa iman doonta yoomina layam maalin baa iman doonta sheekadu si kale noqon doonto shirkan jiraayadan isugu nimid halkan degdeg ah wuxuu sabab u yahay ama saldhig u yahay
arinkii ka dhacay airport-ka Hargeysa ee ku saabsanaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ah nin xasaanad leh mas'uul ah arinkaas oo runtii aad looga wada ximaaday iyadoo aan sifo sharci ah loo marin xarigiisaas marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh horta number 1 in xasaanadiisi sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo sharciyadan iyo nidaamyadan Soomaaliland aan leenahay sharci bay noo yaalanay sideeda loogu dhaqmo especially the leaders dadkan madaxda sharciga waa in la baro way ku dhaqmaan in maanta iska dhaaf kuwii caadiga ahaa suuqa laga qabanayay laga xumeynayay nin baarlamaanka ku jira madaxa oo leh sharafta lahaa inaan sharciga isagiiba dadkii soo saarayay lagu xukumo oo la xiro oo la geeyay meeshii dadka marka la xukumo la geeyinayay xataa meeshii dadka marka la xukumo ma dheeray waxa la geeyay dadka marka la xukumo laaysan ninkan baarlamaanteeriga ee xasaanada leh iyadoo la xukumin in lagu tuuro meeshii xukunka lahaa macnaha waxa weeyaan waanu garanno waanu ku xukunay weey marka dimuqraasigii iyo xorriyadii iyo kala dambeyntii iyo wada lahaashihii oo dhan baa la agmaray oo waan ka adakahay ayuu baan anaga nooga caddaatay halkaasi aad baan anagu xumaanay runtii yacni wax laga xumaado aad baan ugu xumaanay waana dhici jirto dee marar badan bay dhacaan lahayse heerkanna uu ka sii darayba ka daro dibidhel may oran jirin soomaalidu uuba ka sii darayba maanta ninkii xasaanada lahaa in halkaa la marinayo inankii oon maxkamad la geyin inta layidhi waxa la xidhay un lagu tuuro halkaas ma qabato reerka ayaana la caayay reerkanu ka dhashay caay badan waa la caayay jiray xumaan badan waa la samayn jiray tani laakiinse waa mid si xaq jirta waana la kala fogeynayaa ummaddii baa la kala fogeynayaa dadkaa wada dhashay ilaahay isbaday ee wada degan ee aan kala guurayn in ilaa xadkaa dab la dhexdhigaa tani uguma jirto waxaa la yidhaahaa qolada gaalada badanaa waxay tidhaahaa cadaalad darradu waxay guulaysataa inta wanaagsani markay aamusto waynu ognahay reer walba in wanaagsan iyo in xumeynay jirto laakiinse intii wanaagsanayd ee reerkan ahayd ee ka hadli lahayd inkastoo qaar badan wanaagsan aan maqlay enough maaha in laga wada dhiidiyo waxa xumaanahee bini aadmiga lagu sameynayo ila xadkaaya ummaddan dabka laysugu dhiibayo laysugu gubayo in laga wada dhiidiyo waa qasab weeye haddii kale beritoole qofoonaha cabanin waayo waan kasbanay kolba qof haddaan de sida ugu fashxun u gallo aan xaqsanin inankaa Maxamed Abiib waxaan rumaysanahay inuu xaqsan waxan Soomaaliland ha noolaato bulaa Soomaaliland xumaan kama sheegayn laakiinse hadduu siyaasad ahaan cid wax ku diidan yahay xaq buu leeyahay dimuqraasiyadaanan moodiyey inay siyaasad tiraaho dimuqraasiyada uma haysan inay dimuqraasiyadu tahay inta la ogol yihiin sheeg dimuqraasiyadu ma haysan anu umana haystana marka qofku waxaan dad qaar ku farxayn hadduu yiraaho oo aad siin loogu diidayo akhri loogu geynayo tii dimuqraasiyadu ma jirto nin walbana way soo maray yaani dabka halkaa qabsadaa beri reer walba uu gaadhay cid walba uu gaadhay laakiinse war maanta laascaanood baa olashay oo dab gashay oo dhan tagtay kuwan intan hadhayna maa la raacinayaa waa maxay sidani ma fahmani markaan sheekadii maqalay xataa jahaanis uman aan helin baynanu ka fikirno waxani dhibtan uu leeyahy waa la gubtay cid aan ku guban oo aan ka nixin oo aan ka khalkhalin ma jirto waa fool xumo weyn haddii laga noqon wayna aaya heegay leedahay ee ha la ogaado dadka dhulka ku nool oo dhan ee isdhalay ee wada degan ee dantu ka dhaxayso in balaayo laydin abuuriyo ha la ogaado in reer reer loo kala qaado dadka oo loo dhibo waanad mahadsantihiin dhammaantiin waad salaamantihiin asalaamu calaykum mar kale shirki jaraa'id een maanta isugu nimidnay intaasuu ku egyahay waana salaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu